aad waxaan noogu culus laba masalo markii hore waxaan noo daynaa inaan ka tirsanayn Soomaaliland oo aan go'doon ka nahay wax dardarada awoodeed ama aanay naga war haynin degmada Beledweyne baa ka tirsan tii baa la yiraahdo degmadaana wax nacfi oo naga soo gala ma yaala ma jirto riigii aan ugu horeeyay riigii halkan laga hirgeliyay bari aan dhaweyn riigaasi ma shaqayn riigaasi ma shaqayn sidii uu nooga tagay ee noogu ballan qaaday in riigaasi ma soo noqon halkani waa deegaanka dhagax dheer oo ka mid ah deegaanada xuduudka ku teesan ee gobolka Togdheer waana deegaanadii ay aadka u saameysay abaarihii kala dambeeyay ee soo maray Soomaaliland waqtigii doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland waxay ka mid ahayd deegaanadii ballanqaadka loo sameeyay lix sano kadib waxa ka jira dayac xoogan oo dhanka horumarka ah maadaama oo deegaanka dhagax dheer uu ku yaalo xuduuda baahiyaha ugu badan ee ka jira waxaa ka mid ah gaadiidka booliska balse deegaankani waa bilaa gaadiid oo ma laha gaadiid lagu fuliyo amaba lagula socdo amniga deegaanka dhagax dheer 29kii December 2022 wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay si wada jir ah u dhagax dhigeen rigbiyood laga hirgelinayo deegaanka dhagax dheer maadaama dadka deegaanka baahiyaha ugu badan ee ka jira ay tahay biyo la'aan waxaana waqtigaasi ballan qaaday inuu dhameystiri doono riigaasi wasiirkii hore ee biyaha Cali Marixaan 24kii November 2023 waxa gabi ahaanba gaadiidkii shaqada waday iyo agabkiiba amray in laga soo qaado deegaanka dhagax dheer wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Salaban Cali Koore waxaana isurtaa ku sameeyay waqtigaasi dadka deegaanka oo sheegay in kharash badan kaga baxay sidii dadka deegaanka u heli lahaayeen biyo balse waxaa lagu sii daayay fasaxa gaadiidkaasi maadaama amar wasiir lagu soo qaaday agabkan iyo gaadiidkani dadka deegaanka waxay iga warameen baahida loo qabo rig biyooda iyo sidoo kale baahiyaha ka jira deegaanka dhagax dheer oo ah deegaankii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo waqtigani ay ka jiraan baahiyo badan oo ugu horreeyo rig biyood iyo sidoo kale gaadiidka booliska oo aanu lahayn deegaankaasi waa kuwan dadka deegaanka oo iga warramaya baahiyaha ka jira deegaankani magaalada markaanu nahay dhagax dheer aad iyo aad waxaan noogu culus laba masalo markii hore waxaad moodaa inaanan ka tirsanayn Soomaaliland oo aanu go'doon ka nahay wax dardarada awoodeed ama aanay naga war haynin markuu dhammaanu arag wax waxtara ama taakula ah oo dowladda aanu ka tirsanahay Soomaaliland la yidhaahdo dadka dan yartaa ka soo gaadha kaas waa qodob aanu dowladda u sheegayno kagana cabanayn talabada riig waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha magaalada muddo la qoday hawl badan baa dowladda ka gashay hawl badan baa annaga naga gashay juhli badan baa la geliyey biyaha markuu soo saaray ayaa meel laga banaday mooyaane la banaday waxaa noo agtay iyadoo biri laga guranayo la yidhi waa laga tegaya waanu ka wada hadalnay guddoomiyihii cusbaa lagu wareejiyey wasaaradda biyaha wasiirkii cusbaa Koore wuxuu naga ballan qaaday degdeg inay idinku soo celinayo riigiina biyahana laydin soo saarayo baahidii riiga loo keenay halkii bay taalla ma baabiin haraadkiina halkii buu yaal taana waxaan doonaynaa dowladdu ee inay dhaqan geliso ilaa dadkeeda baan nahay waa dowladda yadi xuquuq baanu ku leenahay iyaguna xuquuq bay nagu leeyihiin maanta meelaha marka dowladda had iyo jeeraale odayn iyo wax yimaadaan meelaha ugu muhiimsan baanu nahay ugu codka badan lee ugu taakulad badan lee dowladda ugu waxqabadka badan waa nasiib darro haddii dowladdu iska kaayo ay lowdo la yidhaahdo oo maxay ahayd mar waxaa laga yaabaa qoladaa saxaafadde noo timi in lagu naxo la yidhaaho maxay ahayd dhagax dheer maxay ahayd awaltumay taana waxaanu ka aad iyo aad dowladda u gaarsiinin arrinka magaalada lena dhagax dheer in hoos loo eego oo dowladdu u fiirsato oo waxqabadkeeda hoos u eegto oo danyarteeda hoos u eegto oo dayaceeda hoos u eegto oo taakuladooda hoos u eegto oo ay noqoto magaalo ku xidhan ee dowladdeedii laakiin waxa weeyaan nagu dhagax dheer haddaanu nahay xaqiiqatan dowlad waa hay'adaha wax laga soo gaar jiray way jireen beri laakiin in dhaweyto
ما أنا أنا أقول حياة لي لهذا ري غورا سيدا سيدا شوار شاكين يو نجا جنب غياي دعما ده بلديك بقى كتير سنتي مال لي لهذا دعما ده أنا واحد نع فيه نجا سوق على مياه بتشتو وحقيقة واحد نجا سوق على كبري كبري لو تمام فما لا تنقص لي لهذا حوال لي نسينا يا كوا سنا ما أنا راجل دويتو وحنو كأثر إن دولة الصومال لا ليها يا ده مرح بنام يا كوا دولة جابة أنت تكادن يرتاح مقالة كنت مدام غير ما بين حدود بكو تلا ومالي عباري لغو سوق حياة لو دقي بستن كيدو قفك يمادا يا مالي عباري لغا دقي ومقالو آدو باحد وين وحانو الدولة دا يو هيدا بكا عطاننا إن اي ارنتا هوسو يغان وحانو وسير كمعدان تايا بيا كا عطاننا ريجيا نوك عانتا كو غابنا اي كو غارش كارونا اي مدفا لن هايني اي مركي اللي يلا نو كو غانا نو يبالا بري لغا قرايا نو قبصان نيرا إن لو أرت ريجي مال لغو شيء وحنا لغو وسيركو يستجع سيدا يي أو يدوا لغو يا ريجا ريجا سيدي ما نغو تاني باهدي لو قري با لو مركرا نغو عبنا يا بلغو سو أقول هذا با تاجن أنت هذا كسر مقاعي وحوي حسن عبد الله عود واحد قدوميها مقالة لجحدر مركا أنك ورمو مقالة مقالة وحكي كتير سنت هي دقمة بالليك نبغض كجوب aad baa loo wanaagsan yahay waan la nabad qaba marka taala soo dhaafo aan riigi aan ugu horeeyay riigi halkan laga hirgeliyay bari aan dhawayn riigaasi ma shaqayn sidii uu nooga tagay ee noogu balan qaaday in riigaasi ma soo noqon in lagu yiri waxba la idin ku soo celinaya ma hayno riiga meel uu ku aayodayna ma hayno markii ugu dambeysayna waxna lagu yiri riigaasi degdeg baa la idinku soo celinayaa iyadoo oo muddo sanado riigaasi halkan uu ka taagnaa kharash badan iyo hawl badan in magaalada kaga baxday oo ka raacday haddana riiga ma hayno wax nagu soo noqdayna ma hayno marka aan riiga intaa kaga gudbo baahiyaha magaaladu way iska fara badan yihiin wax hayada oo wax tartay intii bariyaha ma hayno oo ka shaqeysay halkan muddo dhowr sanadood ayaa noogu dambeysay muddo aad u dheer baa noogu dambeysay wax hay'ada iyo wax dadka abaaruhu saameeyeen ee xoolo ka baxeen wax taray midna ma jiro waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo hay'adaha samafalkaba in magaalada dhagax dheer laga warhayo oo lagu soo xiro hay'adaha oo laga warhayo oo bal warna lagu soo celiyo saxaafadda inamada ay maanta noo yimina aad baa noogu mahadnaqayna rugta booliska laba inaan qura jooga maay malaha gaadiid gaadiid baa jiro gaadhiga beer hor u fariistay mana shaqeeyo maaha deegaankii u horeeyay oo uu ka istaago riigbiyood ay ka waday xukuumadda Soomaaliland balse waxaa jira deegaano badan oo laga qodayay riigbiyoodo kuwaas oo gabi ahaanba istaagay ayaan leh Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco وفي أم وابلكيشن عصري أو كا قطرة يا ذيلا نمانيات سيدا سان سهل إي في سي بلاس حوالة تايت بانجي غاف إي أديك إزجاسين تا أو كوسور تجرين عيانا صومالية قيمة جوك صور الكثير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا